إن دد دلنيارا أو لبا أرضي أه حلق وحبرشادة ولكجرة إيو إستاغان إنا وحبران أوبت كدنيار تا إيان أودين وحبرشادة والكود إسكب حيان وكالينا دو ناكسان بلس أوباهان تاغيرو يقرب إستاغ نوال باه غارهان دد كدنيا وحبرشادة هل كان مانتا إن كلاسو هل ليو ودوكسي وحبرشو أو لغوما غعابو هميلو كنية لحافظة توكل واحدة توفيق إدقمة قرعال waxuu ku yaala iskuulkani goob kam ah oo kamida kamamka ku yaala degmada Guracaal laga soo bilaabo 2016 ilaa maanta oo la joogo 2024 ayuu shaqeynayaa dugsigani balse duruufo kala duwan dartood 2016 ilaa 2024 oo la joogo maanta dugsigan ma usahan qaadin garab istaag la'aan labada qol oo aad u jeedaan ee kaga muuqato muqaalka waxay ahaayeen qolalkii lagu bilaabay dugsigan inkastoo ka hor buushashkan iyo sijaayado wax lagu bari jiray ubadkii xilliga halkan wax lagu bari waxay intaas isxilqaamay waxay ahaayeen qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarasho ee ku yaala degmada Guracaal ee gobolka Galgaduud qarkood markay dugsiyadii dhameeyeen aadeen jaamacado uma isa suurtagelin inay sii wadaan isla markaana ay dadka danyarta ay wax sii baran arinta xusiisinta mudan waxay tahay ardaydii 2018-2019 ilaa 2021 wax lagu bari jiray Himilo waxay haatan heerar wanaagsan ka joogan qaar ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala degmada Guracaal gaar ahaan iskuulada waaweyn ee ku yaala degmadan waxa xusiisin mudan ardayda maanta uu istaagtay in ay mar kale Himilo dib u aasaasaan ayna ubadkan wax baraan in qaar kood ay ka mid yihiin ardaydii iyaga wax lagu bari jiray dugsigan Himilo 2018-2019 ilaa 2020 kadibna markii ay meel wanaagsan soo gaareen ay u suurto gashay in ay wax ka bartaan dugsiyada waxbarasho ee ku yaala degmada Guracaal halkan oo ay warbaahinta Galgaduud soo gaartay waxaan kula kulanay qaar ka mid ah macallimiinta oo codsanaya in mar kale laga qayb qaato sidii ubadkan dadka danyarta ay dhaleen waxbarashadooda looga qayb qaado lahaa isla markaana iftiinkooda waxbarasho qayb looga noqon lahaa beeshan waa goob waxbarasho maadaama anagu aan si isxilqaama aan wax u barayno si isxilqaama waxaan ka codsanaynaa dadka Galmudug qaasatan dadka reer Guracaal inay na caawiyaan maadaama anagu kuraasta wax ku baranayaan mid la mid ah ay lacag nooga halkii daqiiqaba ay lacag noogu socoto maadaama inko si free ah aan wax ugu dhigeyno kuna caawineyno waxna ku barayno dadka danyarta ah aan awoodin waxbarashada maadaama anagu isxilqaana waxaan dadka mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad ka codsanayna inay na caawiyaan oo garabkeen istaagaan caawiyaana dadka danyarta waxbarashada friida aan siinay sidaas darteed waxaan leenahay dadka reer Guracaal qaasatan dadka waxbarashada daneeya inay caawiyaan dadkan danyarta ah oo waxbarashada aan iska bixi karin sababaha ugu badan waxaa waaye oo iskoolkan inaan dhigno oo anagu si isxilqaama ah u dhigno waxaa waaye waxbarasho la'aanta maadaama ay dadkii isugu aruureen iskooladii iskoole bareefada ah oo dad qaas leeyihiin maadaama ay lacagtii iyo wax lagu jiro dhibaatada ah in lacagtii ma adeysa aan maamuluhu u sasiin oo sardada iska soo celinayo soo tisaawgida aw bilaam waxa kamida dadkaas sida baaq halkan ugu jeedinayno wasaaradaha waxbarashada in qaasatan Galmudug waxa leenahay inay caawiyaan dadkan danyarta oo awoodin inay iska bixiyaan iskoolo macada maadaama anagu si isxilqaama ah wax u barayno muqaalkan waxa uu ku socdaa cid walba oo danayda waxbarashada wasaaradda waxbarashada Galmudug bahda waxbarashada degmada Guracaal qaybahooda kala duwan haddaba aan dhiirri gelinno dhalinyaradan u istaagay inay ubadka danyarta ah ee inay waxbarashada iska baxshaan aan awoodin inay wax baraan wax walbaad u awoodo agabkii waxbarashada haddaad dhismaha ka qayb qaadan karto haddaad macallimiinta fangaray karto talaabo walba oo aad qaadi karto uga qayb qaado sidii ubadkan danyarta ah wax loo bari lahaa isla markaana waxbarashadooda qayb looga qaadan lahaa.